وحقاً من كان حدي أن هالك CEO دلك إيطوبيا مقالة جيجيجا جرايد كعانك هيك صوب حد دلك إيطوبيا جارهان عاصمة دي سادي سببا إيه سببا ستاندرد أي دابا أي وربحين وكشي جاي إن كينيا أي مرتجرينيسا شير أما كلن أرد حيو هجاميها حزبيجا أون أليف عبد الرحمن مهدي مادي يوم مدحوينها جبلان أحمد محمد إسلام أحمد مذوبي أنت تاسي أو لاعب إنجليزي دلك إيطوبيا هذا بقى إذا أنت تاسي أما وربحين تاسي كسب بعد ورجيز كاسي كسب بعد دلك إيطوبيا يارهم ما كلوا فافا سن وحان وكل شيء كيسن دونا أوقات كتلفون كمجال هذا جيجا إما كسي توس وجوجر عبد القادر حسن هرمو وعداني أو حزب جا أنا لف أفاين كودا بل عداني هدي عدنا ما قش كسودو وربحين تاسي أنا جارهم برامج كحوجال هدي عدنا فافا هيسو حتى لحريرة ودابع ورجيز كسب بعد دلك إيطوبيا يا دي سبب استاندرد يا وحكة جرا. بسم الله أهلاً لي سلام يا إذا عدى في ما رأي شغالة يا دوا وحكة جرا وركاس تبغى ورنا المروق أوه إذا عدى نور كيرا على جورنال كان أديس استاندرد نور كيرا هرو ورر مارتي كتير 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 نوير حلوليسيو جيد هوتو بلغيسو بحيولا بالمروقين بيهاد كور شاقين مركا war maneegu ama gudoomiyaha jabada halgan Cabdi Rahmaan Maaday wuxuu aaday Nairobi shir uu 6 bilood ka hor ku martay qaadnaa uu tagay oo shirka liyaado local peace project liyaado oo caalami oo wadamada deegaanada localada adduunka ee laga sameeyay nabada tusaalayaashoodii oo taahayda caalamiga iyo UN ka iyo dowlad weyn ay gareenayaan oo laga hor ku martay qaadnaa madax banaan oo Soomaali ah lagu bartiqaaday oo gobolka Soomaali ah lagu bartiqaaday oo dalalka geeska Afrika lagu bartiqaaday oo meelaha dagaalada ka dhacay lagu bartiqaaday oo Suudaaniyiinta iyo meelo kale duwan marka war iska malmaluuq oo disnaar malmaluuqay baa mid labaad anaga yaa nahay oo nala faanay Soomaalida nahay dadka Soomaaliya waxa naga dhaxeey ka soo bilow Djibouti kuwada oo Nairobi iyo Kenya xorbaana cid arrimaha la kulmayna hadii sinaadar iyo hadday abasiiniyaanku ka cadhoonayaan ama etoobiyaanku ka cadhoonayaan ama xabashi ka cadhoonayso ama waaxid kale oo abaaburti oo meelaha kasoo buxleeyay ka cadhoonayo isagay u taallaa xorbaanahay waanu la kulmaynaa urur gobolnimo doonaa urur dimuqraadiya doonaa xuquuqda dadkooda ay ka talintooda ismaamulkooda iyo jiritaankooda iyo horumarkooda u dagaalamayaanahay ninna siisan ogama fahmin nacdaaniyo dad badan ayaa waxa ay sheegeen amaba ay maanka ku hayaan in xogaha dhabta ah ee ururka aan lala wadaagin shacabka oo in mudahaba ee ururka madaxdiisa go'aamada masiiriga ah marka ay qaadanayaan aysan shacabka la wadaagin arintan waxa ay ku soo beegantay sidoo kale maalmo ka hor waxa magaalada tan Nairobi soo gaaray Axmed Maxamed Islaam Axmed Madow madaxweynaha Jubaland xalay ta sawirra ilaa saaki baraha bulshada la isla dhaqaadayna kulanka labada masuul waa uu jiray marka ma waxaad isleedahay iminka ma waxaad leedahay iminka kulankaasi waxba kama jiraa arintaa waa been abuur waa la kulmi karaa ma waa la kulmi karaa waxa weeye gobol Soomaali oo aad u jecel lahay oo ehelkana degan yahay oo cilaaqaad ijtimaaci ah cilaaqaad bulsheed ku taariikheed iyo waa dad badan oo dadka naga jooga marka waan kulmi karaa madaxda Soomaalida waan kulannaa dhisan waa ku kulannay madaxda gobolada Soomaalida oo dhan madaxda federaalka marka anagu dadka Soomaalida ka cararbanay ama madaxdooda waa lala kulmay iyo gobolada ka kale madaxdoodaba taasina ciddii ku caroraysa iyadaa garanaysaa dumeeligeenna Soomaali taasa aanu kulmi jirnay markaan jiraas ahayn markaan qarsoodi ahayn markaan dibadda joognay markaan dalalka geeska Afrika kulbayno halka Itoobiya soo booqda intaba waa kulmayn marka ishwi ma noqon karto ishwi noqon kara mayso dadka Facebook gaanti lagala hadlo bayrta ku dhacdana midniin midda kale arrinta siiri ah ma aha arrin shacabka naga waxa dhaqsan siiri ah waa kala kulanaa laakiin masiir Soomaali aan la kulanin kulamiyo kismaayo dadka ilaa la kulanayo xabar dadka ilaa la kulanayo arrin masiiri ah ma aha oo nabadda geeska Afrika iyo horumarka arrinta sameysan iyo wixii danaha ee guud iyo akhbaaraha guud la isdaafsado waxa weeye waa nooc waxa weeye wanjal Itoobiyaanka joogina oo xabashida loo sheegay inaad dad xuduudka Itoobiya ka baxsan ama xuduudka Ugaadeen ka baxsan baa la xidhiidha oo Soomaali ah taasaa la gadayaa anagaaba ay gadaan la kulmaynaa iyo beliya saafadada oo deera deer u ardiyeyn okay waa hagaag cadaaniyo waxaa dhawaan lagu wadaa haduu eebba qadaro bisha shanaad haddii ayba suurtagal noqoto in doorasho ay ka dhacdo dalka Itoobiya
بل هدي عاد نلف نلو ذاك تأن وحيابها هو خش يسان حزب جا إن أنالف أهم هاسي دور شو ينكا إيو أركتدو دكو أدن إن بل أهم هالشعب كديكان كصومالي ده إيو سيدا وديار جرودي إن أور كان ولا لف دور شاسي نك قب قشي أهم هلا كتي عاد نودي الشعب الصومالي ده دمان في تاجر كاتنا قبل لنا هذا في عام بعثة هذا النص عام ويكتشفان هاو شعور كان والله بلادنا يا قبل لنا بغشان كتير فريت أنا رحنا والله قريبنا يا سيد عم دوني إن دورشة لو قال الله في واحد دوني إن قرنا دورشة كذي دورشة أنا فينا كنت أفتح الحرب إذا كشمالي وتعي مرت الجيش كافريكا شمالي يجيتوا بيده حيث شمالي عبتيريا أريتي وجاديني يا شمالي تيدي يا شمالي قلب كتر عليني أنا لك مركا إذا أنا كأمور تعي بيت أباد در شمالي يجيتوا بينا تروح إنه أريتوا بين فرقين تعي كذي تشمالي أريمها الجيش كافريكا إني جيان مرجلي هذا قبل كنيني Somali iyo Arabiya ee kala degan Ethiopia Somali ee kala degan Ethiopian tiyeer waare marka waxa la qabanayaa miska tibada weeye doorashada oo sidaa tan tigina hadii aan yaago dadka Soomaaliyeedna waxa rabaa xuquuqda uu ku leeyahay Ethiopia si qurux badan oo qaata dulkiisana sayisa oo gacantiisana ku jira qabana ismaamulo dhaqankiisa iyo dhaqaaliisa iyo horumarkiisa horumarkiisa dhaqan dhaqaale aqooneed caafimaad oo walba inuu ka dhismo ummada la tinno lugidii ku istaagnaado uu karaa badnaadka dabiyo wadiiska afrika ee waxa waa Ethiopia iyo ku jira maanta marka fariinta oo la dhaminuhu la socdaa meel walba waan geeyayna ilaa ay hadda fariimaha noo soo baxayna taageerada boqolkiiba boqol bay dhaafayta okay waa maasantahay in kulan soo dhaweyna oo Cabdiraxmaan Mahdi Maadey gudoomiyaha onalif shalayto loogu qabtay magaalada tan Nairobi oo aan ka qayb galnay waxa uu sheegay gudoomiyaha in aad qaban doontaan barnaamij la yiraahdo daaweyn oo shacabka la isugu soo dhaweynayo oo gobolada dhamaan lagu tagaayo idinkoo barnaamijka aan qabanin oo shacabka waxyaabihii la kala tabanayay ee aadan shacabkii deegaanka Soomaalida aadan ka soo wada dhameystirin oo shacabka afis waxyaabo waan dareemi karnaa muddo 30 sano ku dhawaatay ay onalif digaalamayso waxyaabo badan ayaa dhacay dad badan ayaa isku hor yimaaday idinkoo barnaamijkaas aanan fulinin oo shacabkii aan afis weydiisanay kuwii idii cafin karnaa idii cafiyeen waxaad idinka cafin kartaan aad cafiyeen oo barnaamijkaas daaweyn ee gudoomiyaha shalayto ku dhawaaqay aad hirgelinin suurtagal ma tahay in bisha shanaad oo lix bilood uun ay naga xigaanina doorasho soo tartantaan barnaamijka degdeg weeye waa fulin barnaamijka daaweynta aad iyo cafinta barnaamijkan markii aan xabad joojinta bilownay bishii August ee sanadkii hore markii aan bilownay maxaa ahaa in la cafiyo in bish cusub la furo way arrimaha soo dhacay gashay heer Soomaali heer kelin islaamka Soomaali ka fiican dhawr gashay dalkana ka fiican dhawr gashay waxaa yara dhameystir u baahan yahay oo daaweyn yahay marka waan ku filan lahay baas lahay fariinta loo dadka inay gaadho way dib yar tahay fariinta nabadaynta iyo xasinta iyo saddexdii iyo wada noolasho ay gacmeed qabsan iyo mustaqbalka inaan fiirino ah waxa soo socda shanta sale ee soo socota waxayna Soomaali noqonaysaa heerka aan joogayna inaan dadka naga tooshka halka inaan ugu qabanaa rabnaa iyaguna way nala garanayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay si dadku uga soo jawaabayaan dareenka naga iyo afkaaraha aan soo bixinayno siday dadku noola qaadanayaan inuu bitayn u kordhay wadaniyad iyo midnimo iyo walaalnimo hal dal hal diin baan nahay hal dad baan nahay hal dan baan nahay marka inaan fahanay ma ako inaan soo fiisaalada ama fariinta qiimaha badan ee nabadaynta inaan soo marino deegaanada maadka inaan doorashada galana maadka karti iyo waxay mugeed aan leenahay dagiisi dadka noo furan qalbigooda noo furan wixii farsamo iyo gaari iyo dhaqaale iyo meesha oo tahay noqotee laakiin aad buu dadku loogu heelan yahay anagu loogu heelanahay marka waxaan sileenahay labadaba shuruucda waa fuli kartaan iyo kuwo kale oo lagu daro dadweynaha iyo mustaqbalkeena danwaada waa hagaag ugu dambeyntii waxaa jira xisbi qaran oo prosperity party la dhaha xisbi qaran oo dhawaan dalkaas Ethiopia lagaga dhawaaqay oo xisaab badan oo siyaasadeed oo diiwaan gelisana uu ka mid yahay xisbiga dimuqraadiga ee Soomaalida ee dowlad deegaanka ka arimay uu horkacayo Axmed Shida ay ku biirayaan bal arrintaas aragtidiina ku aadan iyo in shacabka Soomaaliyeed uu xisbigaasi dan ugu jiray in kala bal idinka sidaad u aragtaa arrintaasi anaga boqof kale waxa weeye axdaadu waxay rabtay samaysan kartaa laakiin waxa weeye waxa uu yaray Ethiopia ku joogi karto waxa weeyaan ismaamul qoom ku dhisan qoomiyad iyo af iyo diin iyo dhaqan ku dhisan inta ay ku kala nabad gashay sadankii sano ee u dambeeyay
annaga dagaalka annaga wuxuu ka soo taagnaa ah islaamka annaga hoosta ka maran ee habka annaga iyo dhaqanka annaga iyo diinta annaga dhaqaalaha annaga hoos u dhigaya ma aqbalayna marka intii hadda ka hor aan tagin jiray in dib loo dhigo horkeeda aqbali mayna dadka dhabar ma aqbalayo suxuubtay toodiyana ma aqbalayso in confederation loo raray toodiya confederation in loo raro oo devolution of power loo raro mooyaane in centralized loo raro ma aqbalayo dadka dhabarna ma aqbalayaan xisbigii la rabaa xisbigii la rabo ku biiri kara waa hal xisbigaa isbaahin kara xeer badan yahay laakiin annaguna isbahaysiiyo dimuqraadiya oo qowmiya aya katalinta iyo qowmiyada ismaamulaan aya katalinta inaad maamushaa ka mida inaad dhaqankaaga horumarisaa ka mida dhaqaalahaaga iyoaabi ma idinla soo bandhigay ilaa iyo iminka qorshayaashan xisbiyada ay ku madoobayaan ee etoobiya ka socda ilaa iyo hadda wax bandhiga oo idinkaga yimaada halkaasi iyo ra-iisul wasaaraha dalka dr abiy ma jiraan oo idinkala codsaday inaad ku soo biirtaan xisbigan p p ee u diga roganaya e b r d f ma weli ma martikaad official maana ka helin wada sheekeyntii madax la sheekeystay iyo fariimahan mxaahaye ku helay documentiyadooda oo meelo kala duwan ruurinaha lagu helay mooyaane weli soo bandhigid annaga aynoo soo bandhigeen ma jiro xisbigii soomaalida ee meesha ka talinayaba usoo bandhigeen marka waxaa weeye waxaa yaab noqonaysa xisbi aan magac soomaali ah wadano soomaali ah inuu ka taliyo deegaan soomaali ah ama qowmiyad qowmiyadan oo magac xisbi lahayd oo magac xisbi magacooda wata iyo maamul magacooda wata iyo astaamo magacooda wata lagu soo maamulayay walow ay taag daraayeen oo sida loo dabaqaya ay la dhaliilsanaa marka intii wax laga sii bedelo dadka aada uma fahmin arrinta xisbigana way cusub tahay political programkiisa aada uma cado xeerarkiisa aada uma cado haddaa la samaynayaa doorashada ka gaartay intayna waqtigeeda dhicin aqbalaada doorashada intay dhacaysa intayna dhicin ka gaartay crash noocaasa baa ku jira crash program noocaasa waxaa ku jira dedegtin oo ka dedegtan weeye marka wax badan aada uma cadda aada uma cadda laakiin annaga isbahaysiga ah ee katalinta ogol ismaamulka qowmiyadaha iskoodu taagan lugahooda ku taagan maamulkooda leh maabkooda leh jiritaankooda leh yaan taageersanaa isbahaysigaas xoog buuleha oo dalalba gobollo badan iyo qowmiyo badan buu ka dhex sugaya xisbiyo waaweyn ayaa arrintaa aaminsan marka xisbiga reer wasaare ee hadda soo socdana inuu warkiisa aada u cadeeyo political programmeisa cadeeyo weeye in xisbiyo loo yeerayo seminaaro iyo shirar kartoon baa weli socda marka waxaa si fiican loo soo bandhigay oo kaleera ma jiro midda aanaan aqbalayn etoobiyana ayna aqbali karin waxaa weeye centralization iyo inay hadda abatiir iyo dib ugu soo noqoto ama xumaaro maamusho ama qowmiyad kala maamusho xataa hadday awliye yihiin iyagoo iyagoo cimaamad xaggaa nooga yimaadaan faragama hello hello waa ku maqlaa marka sidaasaan anagu ka qabnaa ummaduhu ismaamulkii qowmiyadda ku dhisnaabay salusanaayeen sabartiisa sidii loo celiyo xal kuma imanayo nabaddii etoobiyana kuma jirto wada noolaanshaheedana kuma jiro is-aqbalkeedana kuma jirto deganaanshaha iyo nabadda geeska afrikana kuma jirto horumarka iyo dimuqraadiyada iyo cadaaladeeda kuma jirto inay qowmiyaduhu iyagu isu taliyaan oo afkooda iyo dhaqankooda dhaqaalahooda horumariyaan oo ay is-ixtiraamaan oo is-ixtiraafaan baa ka yaa lagu wada joogaa haas oo la jilayay baana hadda lagu wada joogay annagu taasaan xoojinaynaa saanu dagaalamayna saas ahayd haddana aan nabad ugu dagaalamayna qolka luuqluuq shacabka soomaalida ma aqbalayo muxuu ahaaye santarka lagaaga taliyo oo dhaqankaaga iyo dhulkaaga iyo dhaqaalahaaga iyo khayraadkaaga intu lagulada oo lahaado sainka lulata etoobiya ahuna ma aqbalayna insha allah aad baad umahadsan tahay cabdiqaadir xasan hermoogey cadaani hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa fayeenka onalif cabdiqaadir xasan hirmooge oo khadka telefoonka magaalada jigjiga iigu waramaya arrimaha la xiriira warbixin uu daabacay dhowaan jira iidka caanka ee addis ababa standard ee dalkaasi etoobiya kasoo baxday taasi oo ku adireed in gudoomiyaha onalif cabdiraxmaan mahdi maaday uu magaalada tana nairobi kulan dhexdhexaadin oo ay dowladda dalkani kenya dhexdhexaadinaysay axmed maxamed islaam axmed madoobe madaxweynaha jubbaland arrimahaasi iyo arrimo kale ayaan ka wareysanay waan ugu mahadcelinaynaa waqtigeena qadar nasasho kadib ayaan dib isugu soo laaban doonaa hadduu ibaqdaro